aqalladan maanta ay ku wareejisay hay-adda UN Habitat, qoysaska barakacayaasha ee ku dhaqan kaamamka boosaaso ayaa waxay isugu jiraan guryo loogu talagalay arrimaha bulshada barakacayaasha ee aqallo ay ku hoydaan qoysaskaasi, waxaana guryahan qaar ay yihiin mid bulshada barakacayaasha wax lagu bari doono. Waxaa goobjoog ka ah maamulka degmada Boosaaso iyo mas-uuliyiin ka socota hay-adda dhismayaashan u dhistay qoysaska barakacayaasha Soomaaliyeed. Waxaa ugu horreyn ka hadlay madasha lagu wareejinaya aqalladaasi injineer Maxamuud Kawir, oo ah mas-uul ka socda hay-adda maalgelisay dhismahan guryaha. Waxaana uu ka warramayaa guryahan loo dhisay barakacayaasha Soomaaliyeed iyo inta ay ka kooban yihiin. Haddii aan sharaxaad yar ka bixiyo guriga inta uu ka kooban yahay, guriga wuxuu ka kooban yahay saddex xafiis iyo hoolka shirarka dhexe aynu iminka ku jirno, iyo geeskaas oo ay ku yaallaan saddex suuli, iyo geeska kale oo ay saddex suuli ku yaallaan. Waxaa loogu talagalay community centerkan ama xaruntan bulshada in bulshadu ay ku xalistaan umuurahooda caadiga ah, qolyihii isdagaala lagu xaliyo mashaakilka, sidoo kale dadka waaweyn wax lagu baro, sidoo kale haddii loo baahdo in dadka yaryar laftirkooda xirfadleyda lagu soo saaro. Xaruntaas waxaa loo qaybinaya labada xarumood 8 xaafadood oo qaxootiyada ee xaafadda bariga magaalada ku yaalla. 8 xaafadood ay kala yihiin Abo A, Abo B, Ajuuraan, Banaadir, New Shabeelle, Raf iyo Raaxo, iyo Buulamingis. Intaasi kadib ayaa waxaa yadna ka hadashay mid ka mid ah hooyooyinka barakacayaasha ee ka faa'iidaystay guryahan loo dhisay barakacayaasha Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Dheeraad Cumar Cuncun, waxaana ay ka hadlaysaa dhibaatadii ay qabeen xilliyadii ay ku hoyan jireen aqallada ka samaysan cooshadaha iyo karaatiinta, balse ay haatan ku hoydaan guryo ka samaysan dhagax. Waxaa naloo dhisay guryaha aad aragteen, baa naloo dhisay. Waxaan goleeto oo naloo dhisay hoolkan, oo intaasoo xaqla iskugu timid. Aana jecelaha inaan ka faa'iidaysano, oon ku barno dadka waaweyn. Waxna qorin, waxna aqrinin. In halkaa lagu baro aqoonta xirfadeed ay ku soo saaraan noloshooda, ku maareeyaan naftooda iyo caruurtooda, aysay ugu shaqaystaan. Munaasabadan maanta lagu wareejinayo guryahan loo dhisay barakacayaasha ku dhaqan Boosaaso ayaa waxaa gunaanadkii munaasabadaasi soo afmeeray maayarka magaalada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan, waxaana uu sheegay inay soo dhaweynayaan dhismahan loogu deeqay qoysaska ku barakacay gudaha dalka oo isugu jira qaybo ay ku hoydaan iyo mid wax lagu baro. Waxaan ku faraxsannahay hawshan fiican ee la qabtay ee horumarku ka muuqdo, oo ah in loo sameeyo dadka ku dhaqan xaafadahaas hadday yihiin barakacayaasha iyo hadday yihiin dadka deegaanka labadaba. Guryahan waxaa loogu talagalay dadkaas deggan xaafadahan soo sheegay inay ku dhaqmaan. Waxay wax badan ka tarayaan horumarinta noloshooda. Waxa weeye goobaha loogu talagalay xaruntu inay isugu timaado, inay ku tashadaan, inay xaaladahooda iska waraystaan, inay maxaa la yiraahday wax ku baraan dadkooda, kuwooda aqoonta aan lahayn oo u baahan in wax la baro. Waxay oo waliba dadka waaweyn iyo dadka labadaba. Axmed Naasir Maxamuud Xasan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso.